walaashayda muslimadda ahay ama walaalkayga muslimka ahow ma doonaysaa in aada ogaato booska aada ku leedahay alle xaggiisa haddii si kale aan u dhaho ma dooneysaa alle boosku ku dhigay ama xaggiisa aada ka tahay ama xaggiisa aad ka joogto in aada ogaato هذا هدي جواب هاد اي تهاي ان اد الله سبحانه وتعالى هير اكتيسا هيرك اد كجوكتو ان اد اغاتو هدي اتربتو فضلا الله برنامج كان الا اي دمات كيسا ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله كسو دوادا شغريمي جنال وحان ذين لي هاي ميل كستو دل يو ديوات يو دأ كستو ير يوين وين يو قف كستو رك يو دمر. الله سبحانه وتعالى وحان ذين كقبر يا يا عمره ديرو عبادة ليه الدنيا ميل سن ليه آخر جنال ليه إنو إنا aamiin aamiin amiin maanta waxaan kuu soo jeedinayaa walaashayda muslimadda ahay ama walaalkayga muslimka ahow ma dooneysaa in aada ogaato booska aada ku leedahay alle xaggiisa haddii si kale aan u dhaho ma dooneysaa alle booskuu ku dhigay ama xaggiisa aad ka tahay ama xaggiisa aada ka joogto in aada ogaato haddaba haddii jawaabtaada ay tahay haa oo aada jeceshahay in aada ogaato allah subxaanahu watacaalaa agtiisa heerka aada ka joogto in aad ogaato haddii aada rabto fadlan la soco barnaamijkan ilaa iyo dhamaadkiisa barnaamijyada aan soo gudbino haddii aada ka heshaan fadlan subskribe dhaha lykta like nasara gambeelkana furta si barnaamijyada cusub aan soo wadno aada u heshaan ama ydinku soo dhacaan haddii asxaabtan horenola joogay aada ka mid tahayna waxaan kaa codsanaynaa inaada lyketa sidii roobka aada inoogu yeesho biidn llaahi alkariim aabhaddii aada jeceshaha in aada ogaato maqaamka amaba booska ama halka aada ka joogto allihii ku untay xaggiisa ayaan kuu soo gudbinayaa ilaa iyo lix qodob ayaan kuu soo gudbinayaa la socod wanaagsan qodobka koowaad wuxuu noqonayaa haddii aada ku mashquushid dikriga alle iyo xuskiisa ogow eebbe wuxuu doonayaa in uu isna ku xuso allaahu akbar haddii aada ku mashquulsan tahay dikriga alle xuska eebbe ogow in eebbe subxaanahu wa tacaala uu doonayo in uu ku xuso maxaa yeelay fadkuruunii adkurkum waatan uu leeyahay haddii aada ku mashquushid qur-aanka alle ogow in allah subxaanahu wa tacaala uu doonayo inuu kula sheekaysto waayo qof ayaa qur-aanka boqol afar iyo tobanka yaqaana misna aan furaynin ama akhrinaynin qof ayaa qur-aanka haaf yaqaana sidaasoo kale aan akhrinaynin qofba qur-aanka intuu ka yaqaano ma furaayo oo ma akhrinaayo adiga haddii kasta ilaahay uu ku baray aada akhrinaysid aada magaranaysa jeceshahay inaad markasta ariso qur-aanka oo dhan ha ahaado ama qur-aanka haafkiisa ha ahaado ama waxcuun ha ahaado haddii aad qur-aanka jeceshahay in aada akhriso ogow allah subxaanahu watacaala isaga ayaa wuxuu doonaya inuu kula sheekaysto had iyo gooraale maxaa yeele kalaamkiisa waaye midda sadexaadna waa weyaan haddii aad ku mashquulsantahay daacada alle waa salaada iyo sadaqada iyo soomka iyo wixii la mid ah daacada eebe camal saalixaadoo dhan haddii aada ku mashquulsan tahay ogow allah subxaanahu watacaala wuxuu doonayaa inuu kusoo hest inuu kusoo dhoweysto ayuu rabaa xadii qudsi ayaa micnihiisa wuxuu ahaa wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba laya mima aftaradtu calayhi wuxuu leeyahay allah subxaanahu watacaalaa addoonkayga agtayda waxaa looga kalgacayl badan yahay in uu igu soo dhowaado wixii aan ku waajib yeelay daacaadka waaye salaadda iyo soonka iyo wixii la mid ah haddii aada adiga daacaadka alle aada ku mashquulsan tahay ilaahay ogow inuu kusoo dhoweysanayo midda afraadna waxay tahay haddii aada ku mashquulsan tahay adduunyo ogow allah subxaanahu wa tacaalaa in uu ku fogeeyey أو حجي سقف كفك آياته محايا لي الله سبحانه وتعالى رسول كيس وحولي هي ازهد في الدنيا يحبك الله الدنيا ذكتك أو كزاهد إلهي أياك جعلانا يو هدي الدنيا أتوجد إلهي وكو ديري أو بلسه هدي أديك الدنيا أتكجت ستو آخر هذا ذكري أتكفكرتو الله سبحانه وتعالى وحوكو يسرى يا الدنيا ذا هوست هذا أيوكينا يا أيضا أو دليسن أو سنحرا أو سن دليسن الدنيا ذا نهداتكم مشقوشو كما قادسيت إلا وحي إلهي أوكو قري ماهني بل سيكو سيجينين jaceylkii alle iyo aakhiradaeda yay ku seejinin adduunyada oo yay ku mashquulinin midda shanaadna waxaa weeyaan haddii aada ku mashquusho dadka hebeloowa saan ah hebeleeya saan ah ogow in allah subxaanahu wa tacaala ou ku liiday oo qof liidan aad tahay qof dulleysan aad tahay qof ihaanaysan aad tahay ogow maxaa yeelay dadka ceebahooda haddii aad adiga aada ku foofsan tahay allah subxaanahu watacaalaa wuxuu ku ceebaynayaa oo ku fadeexaynayaa gurigaaga dhexdiisa adiga oo ku jira ayuu ku ceebeynayaa haddii aad ummadda aada ku mashquusan tahay dadka aada ku mashquusho ogow allah subxaanahu watacaalaa in uu doonayo in uu ku ceebeeyo inuu maaray uu ku liido inuu dulleeyo in uu rabo ayaad ogaanaysaa midda lixaad ee ugu dambeysa waxaweeyaan haddii aada ku mashquusho duco ducada alleh haddii aada ku mashquulsan tahay waxaad ogaataa in allah subxaanah watacaala uu doonayo inuu wa ku siiyo inuu wax ku hibeeyo oo muraadkaaga uu sahlo oo sidaad jeceshahay kuu yeelo in uu rabo ogow ilen isaga ayaa wuxuu yidi ودعوني أستجب لكم يويديستا وان إذن سينا ياي إيه. دابا اللحظة ان قضب قر أو اذي قضب كيت كميت تهي كمان تيغا إنوغو سو قر ما واحد كمش قول سان تهي ذكريغا اللي أو الله ميو يا إنو اذي نكو حسو مسا واحد كمش قول سان تهي قرآن كي كلام كي إيبي أو الله ووحو وحو يا إنو كل شيء كيستو مسا طاعات كي اللي أياتكو مشقول سنتهي أو إيبا ميو دونا يا in magaranaysa uu ku soo dhoweysto mise waxaad ku mashquulsan tahay adduunye allama wuxuu doonayaa inuu iska kaa fogeeyo khaatim xumo aad ku dhimato mise dadka ayaad ku mashquulsan tahay alla inuu ku duleeyo ku ceebeeyo miyaad rabtaa mise ducada ayaad ku mashquulsan tahay inuu ilaaha wa ku siiy ayaad rabtaa lidan midka aad ku mashquulsan tahay commntga in inoogu soo qor adig oo magaransa si dhab ah uga hadlaya وحانها هلي نفع شهدان بيكاء هذين وحانها هجاجي أجر الله نغسيو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته